بدل قاطي حرنمة صدوية صدواتن إسكنا دحليان قويس كلية تلاذا وضا كان إسلام مر كان هوي قلنا قطي ما ملحوما رقادي سيدنا عيادة هاي كالك دول النمو وحنا لوشيقا أما أي شعب كانوا هايستان مالي تبادن عالم كو أيه الممسيهين ولو أي جوغان قوضو ششاية أو مرايكا كورجوغو يهي هالكاش جاينا يا تركيا أيادنا كوضا قلانق المالية إنكستو أي لايسكو إنكستو aan la isku halayn karin quwadahan ku hardamaya adduunyada la isku hayn karin quwadahan laysna waafajin karin inay ku dhex heshiiyaan mantiqadan laakiin ismaaciil oo xajada indhaha ka tuuraya yaa isku wada inuu xagal daacinayo bulshada reer Jabuuti inkastoo xisbiyada mucaaradku ay ku soo xoomayaan seeraha siyaasadda ee dalkeenna iyagoo ictiraaf caalamiya ka helaya beesha caalamka dhawaan waxa ku sii siqaya hadaadiga geelle umana muuqato inuu tariskan heli karo meel uu ka lug baxo haddii aan sii faahfaahino qulqulatooyinka maamul xumo uu geediga geelle u sii ruqaasanayo yaa hadda maraysa meeshii u xumayd abid waxaana la sheegayaa in Jabuuti ay ku habboon tahay in laga baacsado tariskan sababtuna waxay noqonaysaa maxaad u malayn in caafimaadkii dhammaan la takooray qiyamkii aloos ilaa hanaafaya dhowr aysan jirin sida xarumaha caafimaadka waxaa ka dhex jira dayacnaan aan xal lahayn oo ku tusinaysa in meesha laga saaray hufnaan maamul oo toosan oo loo dejiya caafimaadka dhakhtarada bukaanada ay helayaan ay helayaan in la tacaalaan xanuunadooda waxaa ka imanaysa in aan la tacaali karin sababo la xidhiidha xirfad la'aan iyo qalab la'aan laba Jabuuti waxaa meesha ka baxay in la abuuro ajende wax lagu qabto laga qabto saboolnimada baahsan ay haysata shacabweynaha waxaad arkaysaa in 185 shacabku ay wajahayaan saboolnimo aan caadi ahayn isla markaana dhalinta tacaliinta lahaa ay yihiin kuwa dibad jooga oo xataa qaarkood ay ku hijroonayaan doonyo intooda badan ayna halis gelinayaan nafahooga waxay taasi kuu sheegaysaa in jawaabnii badan oo laga kabilaa hanaan dowladnimo oo xoog badan ay isku roogtay dal ay maamul xumo gaarsiisay heer fashil.